waxaan u mahadnaqayaa xarunta oo jaamac oo runtii maanta bandhigan quruxda badan inoo soo bandhigtay 16kii julaay 2020 maalin khamiisa aad bay u mahadsan yihiin. Runtii hadal badan ma yaallo oo dad badan baa hadlay oo inoona sharaaxay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii xirfadleyda ahaa inay si fiican uga soo qayb galeen oo ay bannaanka inoo yaallaan qalab badan oo lagu sameeyey magaaladeenna Nangalkac iyo gudaheeda, iyo dalag badan oo ka soo baxay agagaarka magaaladeenna Nangalkac iyo oo dad gacantooda ku shaqaystay kuna beeray ay soo saareen. Waxaan aad ugu faraxsanahay uunsigii Dr. Bashiir Cali Biixi xagga inaga tusay gabdhihii isfarsameeyey ayaguna inay idinla joogaan. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo oon ka iloobay halmahadal ku jira odayaashii aqoonyahanada gobolka oo runtii jooga safkan horena ka buuxa, ayagana oo runtii dadkan badankoodii soo saaray jaamacadaha waaweyn ee magaaladana maanta gacanta ku wada haya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii ka wasaarad ahaan annaga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa jooga oo sidii tifeedka iyo wixii aan ka qabanno inoo sharixi doona. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid walba oo gacan ka geysatay shaqadan inay sideeda ku dhacdo, sidan quruxda badan oo matalaada gobolka ah inaa u dhacdo. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.